من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu kulan barakaysan ka dhigo alle subxaanahu wa tacaala, naxariistiisana ku soo dejiyo. waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya carabkii qalbiga inuu ku sugo kelimadda xaq ah. ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. ثم أما بعد، الجنة تحت أقدام الأمهات. jannadu waxay taallaa hooyada lugaheeda hoostooda. hadalkaas nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayuu ka sugan yahay, aladii laa yantiqu can اlhawى in huwa ilaa waxyun yuuxaa. nin ayaa u yimi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi jihaad ayaan u socdaa, jannaan raadinayaa, oo shahiidnimo iyo jihaad baan rabaa inaan galo. wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaka ummun, hooyo ma leedahay buu yidhi. wuxuu yidhi haa. wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilzam rijlaha fathama aljanna, ilzam rijlaha fathama aljanna. dabcan xadiiskan hadda cinwaanka aynu ka dhigannay sida culimmadu u badan yihiin ma sugna aljannatu taxta aqdaami alummahaat, bihada lafdi kuma sugna, laakiin sidaa lafdiga hadda aan sheegnay ayaa sugan oo saxiixa ku yaal, oo ah ilzam rijlaha fathama aljanna. lugteeda hoosteeda laazim buu yidhi, halkaas bay jannadii taallaa. marka halkaasaa macnuhu waa isku midkii, laakiin lafdiga xadiisku sidaas wey. mowduuceennu kaasuu ku saabsay. idan su-aashii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey ayaynu isweydiinaynaa. alaka ummun, warkiinebaa ama tiine ayaa hooyo haysata oo hooyo u joogtaa. alaka ummun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey ayaynu isu weydiinaynaa, hooyo ma kuu joogtaa? hooyo ma haysataa? hooyo oo weli nolosheedii ma kuu muuqataa oo ma ad arki kartaa oo dhulka korkiisa weli ma joogtaa? su-aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam saaseh, innaguna waa isweydiinaynaa. kiine ayaa hooyo haysta? waa nasiib badan yahay. marka macnuhu saas wey. haddaad hooyo leedahay waad nasiib badan tahay. cabdullaahi bni cabbaas radia allahu canhu ayaa waxaa u yimi nin ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi gabarh baan doonayey inaan guursado, dabadeeda gabadhii way i diiday. nin kale ayaa gabadhii soo doonay, waan ka masayray oo gabadhii baan dilay. towbo ma leeyahay? towbo ma leeyahay? wuxuu ku yidhi cabdullaahi bni cabbaas, hooyadaa ma joogtaabu? hooyadaa ma joogtaa? markaasuu yidhi maya. markaasuu yidhi ilaahay u toobadkeen, wixii camal saalixa aad samayn kartana samay. markuu ninkii ka dhaqaaqay ayaa asxaabtiisii la fadhiday weydiiyeen, maxaad u weydiisay? hooyo ma leedahay, maxaad u tiri? markaasuu yidhi ma garanayo camal saalixa oo ka wanaagsan in hooyada baari loo noqdo. saas darteed camalkaa jariimada uu sameeyo dilka ah oo dhiigga ah, waxaan fari lahaa inuu hooyadiis u baari noqdo. taasaa ilaahay idankiis ka gudaysa. laakiin markuu yidhi hooyo melihi, ayaan idhi camalkii saalix oo kale aad samayn karto samay. waxaa kaloo axaadiista ku sugan ninka daa'ica ah
wanaagsan ee mutadayinka ah ee diinta ku camal fala wuxuu doono ha sameeyo camal kastoo saalixa oo wanaagsan ha sameeyo hadduu yan hooyada baari u ahayn janno geli maayo wuxuu doono ha sameeyo caasiguna wuxuu doono ha sameeyo baari naar geli maayo macnaheedu maaha in lagu tashjiicinayo oo la leeyahay qofka baarigaah gaalnimo ha sameeyo macaasida ha buuxsado macnaheedu maaha laakiin macnuhu waxa weeye qofka daa'ica ah ee waxyaalaha daacaadkaa sameeya ee camalka wanaagsan salaad iyo soon iyo sadaqo iyo khayr iyo camal wanaagsan sameeya haddii ay caqnimo hooyo ama baarinimo la'aan hooyo ay la jirto camalkaas waxba tarima maxaa yeelay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi lan yadkhula اljannata qaaطic qofka qaraabogoyska ahi janno ma gelayo qaraabada waxa ugu dhow waa hooyo man axaqu الnaasi bixusni صaxaabati ayuha nebiga calayh الslat slam la wey yaa iigu dhow dad inay ila socdaan oo aan xiriiriyo wuxuu yidhi ummuka qaala ثuma man qaala ummuka qaala ثuma man qaala ummuka qaala ثuma man qaala abuuk qaala ثuma man qaala faاlأqrab faاlأqrab siday u kala dhow yihiin labadaa kadib labada waalid kadib gadaal siday kugu kala dhow yihiin unbaad u kala xiriirinaysa laakiin labadu iyagu waa kow labada ku dhala allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah hooyada wax badanuu ku xusay wuxuuna ku xusay ammaan iyo sabir iyo ajar badan iyo naxariis iyo qalbi weyn oo aan nacayb aqoon qalbi weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa uu geliyey makhluuq cajiiba weeye hooyada oo ilaahay subxaanahu wa tacaala asraartiisa qayb ka mida uu geliyey allah subxaanahu wa tacaala qalbi aan nacayb aqoon qalbi aan aqoon inuu wax diido qalbi aan aqoon inuu wax kahto ama wax reebto qalbi isagu naftiisa u halaag gelinaya in ilmihiisu uu noolaado inuu isagu uu helo nolosha wanaagsan uga aamusaya hooyadu waa sabirkeedu inuu ka yaabo sabirku inuu samirkeeda iyada ka yaabo ayay gaartay bay yidhaahdeen culimada qaarkood inay samirka tiraahdo samirow samirka sida anigu aan u samro iyo adiga samir lagu yidhaahdo xaggee kala joogtaan wawasayna الإنساana biwaalidayhi ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا dhibbay ku qaaday oo dhibbay ku dhashay oo dhibbay ku xambaartay oo dhibbay ku nuujisay ilaa uu naaska oo cunto cuno 30 bilood isugeyntood ayay la rafaadsan tahay 2 sano iyo 6 bilood ugu yaraan hadduu ilmahaasu 6 bilood ku dhasho iyo 2 sano oo nuujin ah ayay la rafaadsan tahay cidina aanay ogeyn xaalkeeda dhibkeeda aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu sariirta intuu iskaga seexdo marka aduurka hooyadaa ku jirtay cashadiisa inta cuno uu iska seexdo iyadu ma seexan waa taa haysaa isma gedin karto aada uma fadhiisan karto hadday socoto waad ku taagmaysaa sidii qorigii oo dhigihii caloosheedaad ku jirtaa hadday gaari fuusho hadday diyaarad raacdo hadday dhulka socoto hadday kursi fadhiisato adigii bay ku dhowraysaa dhibkeedii bay la hagooganaysaa xanuunkeedii bay qarsanaysaa cidna uma sheegan cidna wax kamay weydiisan
cidna ma ay dhihin waxa laygu siiyo xanuunkeeda ilaahay unbaa qadari kara dhibka ay marayso ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og cid kaleeto u ogi ma jirto saas darteed buu ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda weynay jannadana lugaheeda hoosteeda ka dhig lugaheeda maxaa lagu yidhi lugteedaad ka hoosaysaa way hooyadaa wejigeeda lama sinid madaxeedana madaxaaga lama simi kartid si taaganna horteeda uma istaagi kartid lugaheeda waa inaad fadhiisataa weeye ilzam rijlahaa booskaagu waa xaggee booskaagu ma inaad hor istaagto oo saa ula hadashaaba maya booska aad leedahay oo aad u xaq leedahay waa lugta hoosteeda lugteeda hoosteeda makaankaagu halkaas waxaad doonto ahow ama ra'iis ahow ama maalqabeen ahow ama mas-uul ahow ama aqoon-yahan ahow waxaad doonto noqo makaanka aad leedahay hooyadaa markaad soo hor istaagto dadka kale si toosaad u hor istaagi kartaa laakiin hooyadaa uma hor istaagi kartid makaankaagu waa lugta hoosteeda ilzam rijlaha fahama aljanna waa haddaad janno doonayso ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah wuxuu ku sheegay dhibkeedaas saas darteed ayuu alle subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu xusay si gaar ah mar walba hooyada loo xusay ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا سورة ذكر إلهي سبحانه وتعالى وحكله ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في 2 عام أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون الله سبحانه وتعالى hooyadu wuxuu sheegay midda nebiyada wanaagsan dhashay inay tahay midda saalixiinta soo korisay inay tahay midda dadka mujaahidiinta soo korisay inay tahay halyeyga goobaha ka hadla hooyaa soo dhashay hooyaa soo hayn jirtay hooyaa soo nuujisay hooyaa soo ciyaarsiisay hooyaa cunto soo siisay hooyaa kaadida iyo xaar ka soo dhaqday hooyaa dharka u gelin jirtay hooyaa soo soco halyeeyo dhihi jirtay iyadaa soo ciyaarsiin jirtay hooyadu waa waddada ay soo mareen dhammaan nin kasta oo tilmaaman oo saalix ah oo wanaagsan ama mujaahida ama caalim ah ama sheekh ah ama munfiq ah ama hani ah ama ra'iis ah ama geesi ah dhammaantood waxay soo mareen hooyay soo mareen hooyo dhabteeday soo mareen hooyo caloosheeday soo mareen hooyo naaskeeday soo nuugeen hooyee la soo ciyaareen hooyaa soo ciyaarsiisay macallinkii koowaad hooyo uu ahaa afka soo baray hadalka soo baray cuntada soo baray dhaqanka soo baray hooyay ahayd hooyadu sidaas darteed buu ilaahay xaqeeda xaqiisa ku xejiyey shukrigeeda loo mahad celiyana shukrigiisa ku xejiyey laguma xejin mahad celinta bani aadam kale laguma xejin laa cid kale waalidiinta keliyaa lagu xejiyey oo weliba hooyadu horayso xaaskaaga laguma xejin caruurtaada laguma xejin walaalaha laguma xejin saaxiibadaa laguma xejin وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا عبادة إلهي كبعد قد وحوك حجي الله سبحانه وتعالى والدين واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلهي سبحانه وتعالى ويبك حجي أن اشكر لي ولوالديك إيه مهد علي إيه شكري أبورك أنكو أبوري
الله سبحانه وتعالى وخلقك قالها ثم لبدي السببت أها ولوالديك إيغا مركا كحية شكرك إلهي قفاتك شكرس إلزم رجلها بوسكاغو مركا والوقت هذا هوستيس مما تحتاجي كرتت هذا الككوما علين كرتت عندها حتى كما حجين كرتت وجهك هذا اسكداف إن لا هذا شو هذا الكذا كسر رياضكو هذا شو inaad isla sinto xataa maaha horteeda aad isla sinto ma aha baarinimada ka mid maaha waa caaqnimo inaad isla sinto hadalkaagu inuu hadalkeeda la sinaado lama ogola inaad isku dhereriso lama ogola iska dhaaf inaad ka hato ama uf aad tiraahdo ama maxaad sheegaysaa aad tiraahdo ama waxaad ku hadlaysaa waa qalad aad tiraahdo taasu meesha ma taalo تاسو ماشا مطالو إذن إلهي سبحانه وتعالى وحنا شيء نبي الله موسى قصة سوكا لمركانو فيرنا سورة القصص هو يجيس دورك أي كل هاي سيدة الله سبحانه وتعالى وغشيكي والولكي كقبتي والبهاركي كقبتي الله سبحانه وتعالى يضو الله الله عبد الله لما هالين أذير لما هالين walaal lalama hadleen qabiil lalama hadleen asxaab lalama hadleen hooyadu la hadlay Allah subhanahu wa ta'ala wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله سبحانه وتعالى وحله كي تقر عينها ولا تحزن. إيش هذا وحكى لكم مرة حيصته المهر إني أركتم معه إني أواته إني نبض قضان إني بد قضان إني عافمات قضان أي إيش هذا كرة حيسنس أي مرقة يكون بحيسها قاجة حسوسا مس أنت حسوسا مس حول حسوسا مس قري حسوسا مس هاي إلهي سبحانه وتعالى تلمهم
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا وحكى وضن قلبي قادي وكم مقيه أنا هين ويل كذي موسى كان يسبق فكرس حقوق الضنبي فأصدرت أدى إلهي قلبي قادي حجي لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين قلبي مركا لم يله مجهل أذي وحلقة يا هذا كان مقنتها إن هذا سأول دي كان فقتها إن هذا سأول حلقة يا هذا ده هو عفما قبته حاسك عفرتها اللي شوكت إذا لم كن فكرين بعدها كانت كل صدع لكن يوصاص معها هو يوصاص معها قلبي قاده المن هذا أيكو علقيه سأصدرت هذا أي إلهي حق هذا حق قارة كبير وإلهي سبحانه وتعالى بكتوه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثر الناس لا يعلمون وحين صنيسا وكليه markay ku aragto adiga faraxsan markay ku aragto adiga caafimaad qaba ayaa qalbigeedu nasanaya qalbigeedu markaas uu raaxaysanaya Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu nooga sheekay sida hamiga ilmaheeda ay u sido xataa uurka markay ku jiraan sida Allah subhanahu wa ta'ala uu nooga sheekay Maryam bint Imran أم عيسى هذا شيء ويلكاس بركيسان النبي إني أهي دعادي هو يداد مركي أورك هذا كسيدي الله سبحانه وتعالى أيه هو يداس كحس القرآن الكريم نبيد ما أين أهي وحقاره إذا صدر الرسول لكن هو يأهي هو يداد دور كذي يدعادي دي أي إلهي سبحانه وتعالى صالح بقى أي إلهي القرآن كحت الماء هو يدمرك واحد دور كويا لنكرتا المهد يعني نقضان صالحين أي قيبوين قادن كرتا دعاء ديدا كحرنان هذا إلهي عبادة ديدا الله سبحانه وتعالى طاعته بدنابا مركا هو يدساسو كلا وحي نقطا هو إلهي سبحانه وتعالى وكبره قد وناكسا سيدو الله سبحانه وتعالى ويه إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قالت يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب
الله سبحانه وتعالى وحشى هو يضاس مؤمنة ضعه إني إلهي سبحانه وتعالى كبر ذي أور كذا إنه إلهي سبحانه وتعالى كبره أور خير قضاء ilmo wanaagsan oo ilaahay diintiisa u adeegana ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka soo saar ilaahay bay u bariday inuu ilaahay shaydaanka garab mariyo hooyadana saasaa looga baahan yahay markay uurka leedahay inta ay xamliga sido iyo markay dhashaba alla subxaanahu wa tacaala inay ku xirnaato oo hooyada alle kaga xiran tahay xirnaan og tahay uga cibaado badan tahay ayaa raadka ay duriyadeeda ku yeelataa iyo naaska ay nuujisaa iyo dhiiga ay nuujisaa caloosheeda ku nuujisaa uu noqdaa dhiig ka wanaagsan midda kale caasiyada ah iyadoo mar walba hooyadu xaqeeda leh oo mar walba hooyadu ay maqaamkeedu xafiran yahay ayaa haddana hooyo walba hooyada ilaahay uga dhowdahay maadaama uu hooyada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meesha uu alla qadaray inay weel u noqoto bani aadamka dhalmadiisa iyo tarankiisa iyo inay weel u noqoto hooyo saas darteed ayay hooyadaas ilaahay ka bariday ilaahayna waa ka ajiibay shaydaanku inuu ilaahay ka celiyo iyada iyo duriyadeedaba gabadhaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay yaa maryam ina allaha istafaaki wa taharaki واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين marka hooyada waxay ahayd gabadheedii inay ku yeelato raad ama sunnada nabiga kaleey salaatu wasalaam hadaynu u leexano nabiga kaleey salaatu wasalaam ahadiistiisa wax baynu ka sheegnay laakiin waxaan soo qaadanaynaa isaga nabiga kaleey salaatu wasalaam nabigeena kaleey salaatu wasalaam maqaamkeedii ka joogtay hooyo waxaan ognahay nabigeena kaleey salaatu wasalaam inuu aabihiis waayay isagoo uurka hooyadiis ku jira dabeedna hooyadiis Aamina bint Wahab ay soo korisay markii si hore isagoo toddoba jirana hooyadiis haddana inuu waayay nabiga kaleey salaatu wasalaam agoon oo iyo rajulnimo isugu darsantay nabigeena kaleey salaatu wasalaam laakiin waa ka hadlay hooyada maqaamka diinta ilaahay ka joogto من حق الناس بحسن الصحابة قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك ومتكاين إنك جهادك أسعدي ألك أم قال نعم قال فلزم رجلها فثم الجنة ومن كاين النبي عليه الصلاة والسلام نكويمي جهادك دوني إن أرعه أو كيري ألك أبوان قال نعم قال ففيهما فجاهد إيجا كجهات بير بارهن مضوضة إيا وناقود إيا إحسان كود وحاول مرنا يا الإمام مسلم رحمه الله تعالى نبي عليه الصلاة والسلام مركي وبحي فتح مكة إنه صومري منطقة الأبواء أبواء وحوي ميل مكة إيا مدينة أدحيسة حق مكانة أدو oo ay ku duugan tahay ama ku aasan tahay nabiga kaleey salaatu wasalaam hooyadiis meesha ku dhimatay weey halka markuu marayay ayuu nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu ka haystay kun asxaabtiisa kamida oo ciidankiisa kamida ciidan 10 kun oo la socday kun min oo kamida ayaa raacday nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu tagay qabriga hooyadiis uu ku dul ooy oo hin aad u dheer أيها النبي عليه الصلاة والسلام واحد من أوي أي أصحابتي سينا أويسي رضوان الله عليه مركزه وحكوية إلهي سبحانه وتعالى أي وحن ويديس قبري وهو يدي إن أنزو زيارته ونهي وقلاب سوى النبي عليه الصلاة والسلام هنا waxaan kala weydiistay inaanu istighfaar dalbo maadaama gaalnimo ku dhimatay in aan istighfaar ilaahay u weydiiyo dambi dhaaf weydiiyo taasna waa la ii diiday nabiga kaleey salaatu wasalaam maqaamka hooyo ka joogta halkaas
أبيان أني ما أضمرك يا أخواني بار لماذا للشيء يا محيتاي سيدي بار الله ونقن كرها هويد كو بار لماذا وحوي نوع الله الرئي إلهي أول نفري أحوي البر بالصحبة البر بالصحبة لجريتان لجريتان هو يدا اللي لجروا لقى أقد هو هذا لقى الصحبة لو أديقه لو خدميه وهاي أباهنت هاي لا دول تاقناد برقا ميش ووصل رئيس التاسوي وأنا تنو إلهي سبحانه وتعالى أنفر وصاحبهما في الدنيا معروفا وبالوالدين إحسانا بعضاس واحد هان علماء وباء المصحبة لغة عربية وحلا يراهضا والوالدين إحسانا من دهنا الله سبحانه وتعالى وحير وبالوالدين إحسانا مركا والله صعش لجريد ويه هذا لجريسو وهذا لا صعوته مجرته إذن بارهن ماذا كواد لو باهي هي وحوي قفكم إنه كأقدوا هذا لا صعوده لا دقناده أما دنع دقناده خدمة ديدا وقعه أهمية ويسي أما حوق صار إنه خدميه وحي أباهاته ما شيء دونته إلا جيه سياد أدوك قبان كرتيد سياد بارهن ماذا أفلي كرتيد أرنكاسو طبعا dadka waa ku adag yahay oo qofka qaar wuxuu doonayaa inuu iska shaqo tago qaar wuxuu doonayaa inuu tacliin meel fog ka raadsado qaar wuxuu doonayaa inuu xaaskiisa iyo cilmihiisa meel kale ula guuro qofba danuu leeyahay adduunka laakiin qof walba intii de jannadaas la yiri lagu heday taala uu doonayo intii uu ay dani ka hayso jannadaas ayuu uga tanaasulaya ama uga tadxiyeynaya waxyaalaha kaleeto saas darteed علماء بدن iyo dadkii wanaagsanaa dad badan oo kamida waxa u diiday inay safraan waxa u diiday inay wadamo fog aadaan waxa u diiday oo ka istaagay inay jaamacado ama cilmi meel fog u raadsadaan waxa u diiday waxa weeye inay waayaan la jiritaanka hooyadood saas darteed ayay waxay tahay arrin sharciya oo diintu ina farayso in laga idin dalbado markii la safrayo hadduu qofku cilmi u baxayo ama shaqo u baxayo hooyadii uu ka fogaanayo waa inuu idin weydiistaa haddii uu jihaad aado waa inuu idin weydiistaa haddii jihaadka idinkeeda lagu xiray acmaasha kale oo dhan maxaad ka malaynaysaa oo ah inaad shaqo u baxdo ama tijaaro u baxdo ama wax kale u baxdo idinkeeda in la qaato way loo tago ساسا دوني هوي إنا أبحو ميشا سي ميشا سار ربا إنا أبحو هدي ديدو أمر كذا سعونيا هدي أغرفتو إنا تكو قنعسو وإنا إيضا قنعسا وإنا إيضا رالي قليسا وإنا إيضا أقلاشا كهشا أقلاشا إنا كهشو وساد كل رالي قلين لهيد هذا هاديش وأسا الصبت مركا البر بالمصاحبة ودرجة وقص الرئيس وحي عاو كسي حتى إنا لغاته وحي عنطي وحي عبتي إنا لغاته قعنت هذا هداد كسين كرتو آد كسيس قبوث هذا أدوغ آد أغاته وحي كسو وانتهي آد أغاته البر بالمصاحب وصاحبهما في الدنيا معروف ألزم رجلها لقتاده هوستاده جوك بيش ونبي عليه الصلاة والسلام قل لي هيو أديك وخدمي وبرق درجة ووصل ريسة وانا درجة اللوبة هي قفك الدوني يجنب عسينو هلا دعاء هو يضو معها أفكا كليه ضربة وحي اسكو قنعيان أما اسكو هالي قليه هوي إنا يرى هوي نوسو دعي هوي
نوسو دعيه ما عندنا وايدين دعيه أرضية تكملة ليس هذا صحيح. هذا لو قدنا هي إن الأولاد الدعاء مركة أي تهاي دعاء نبه وقلبي كالصوب قضي حتى هذا أفكار لقى هذا هي إن تهاي دعاء اللي قلنا هو يوم مرنا هبارتمي ميسو مرنا نيت كماها إن يكون هبارته أما الماذا إن عظم مرنا نيت كماها وهي قلبي قادوا النعيب كما يقان قلبي قادوا النعيب كما يقان ساشاقني دباهان حتى هذا الأمة ليس مركا يكون هراميس أما يكون هباريس أما يكون عينيس أما يهذا لكم قوات كينيس إن يكون نعبتها هذا أمة ليس ما صح نيدي قلبي قادوا بجرد ساس درتين dadka qaar ba wax isku qanciyaan waa ii ducaysay dabadeedna hawshiisa iska wataa taas baarinimada heerkii laga rabay maaha waa nooc baarinimada ka mida oo waxay ka fiican tahay qofka caasiga ah oo aan soo agmarihay ama aan telefonka xataa u soo dirihay ama aan soo ziyaaranayn bay ka fiican tahay laakiin heerkii baarinimada ah ee jannada la rabay ilzam rijlaha ahay maaha ilzam rijlaha luzumku وإن لازمتوه وعاو وحي كساحت ساكا وحي كبرضي الصبح يقرب صوم ريسو أبو هريرة رضي الله عنه وحكم لها دادك آدك باري وهو يدي سقوها دادك آدك باري وهو يدي سقوها هو يديتنا مركب ورا مسوى إسلام دوادنا النبي عليه الصلاة والسلام مالين إساقوا الله الله أي هذا الحن النبي عليه الصلاة والسلام كتري كمسلمات ميناهين مركع سووا عينيه أي النبي عليه الصلاة والسلام هو قال شيء أبو هريرة من حكاه وهني رسول الله هو يغي أيام تقول هذا الكحم بيكتري الرسول كي الله سو دعي إلهي سو هنوني هو يغي في ولك بارقة حكوا الولي هو يهيس إلهي هنون كذا وكا أربعون إن جمدا مدنا إياه هو يرد إنه سهن أنتو إنه عباده يلته إنه وحبارته وحلقيه وإله التاني في رسول قال له أسود دعي هو يغي إنه إلهي سهنوني نبينا عليه الصلاة والسلام سألنا يوحى أن حريص كل جيس ما هي مدنا عيب بغا dadkoo dhan inay soo hanuunaan gaalo dhan ayuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saas darteed wuxuu ilaahu soo hanuuni abu hurayra hooyadiis ilaahu soo hanuuni qabiilkiisa uu u duceeyay mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam oo mar la yiri nimankii dows way caasiyeen ee rasuulka allah habaar wuxuu yiri ma habaarayne waxaan leenahay allahumma hdi dawsan wa'ti bihim إله دوس لمن كلا يراه أو قبيل كلا يراه إله سوهنوني أو إله النوكين أي النبي عليه الصلاة والسلام أبو هريرة هو يجلس مرك النبي عليه الصلاة والسلام ويدعي أبو هريرة وصانع هذا قريب بكصانع مر قريب بكصانع هذا يفيد هو يجلس وقراعي أي واحد كتر أبو هريرة وبنان كيستاج وسوق قليل ما هذا بيهم ومقرأي قبي سنيس انتو سو سعودي ايا دعاء النبي عليه الصلاة والسلام الهي اجيبي هو يليس ويسوى اسلامت ابو هريرة يسوى عيني مرلوات النبي عليه الصلاة والسلام كسوى مقضي لكن مركا كان فرحاد لعيني فرحاد سوى لعيني الى رسولك الله هو يلي الهي سبحانه وتعالى وسوهنوني ويسوى اسلامت ابو هريرة مركا واجد مرمو مضحكاها مدينة اما مسؤولية دي اللي قلت جري dabeedna magaalada meel banaankeeda aad u deganaa Madiina subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo guriga hooyadiis waa ku dhagan yahay ayuu soo mari jiray assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummi hooyadiis salaami jiray markaasuu wuxuu ku oran jiray rahimaka allah kama rabbaytani saghiran رحمك الله كما ربيتني صغير هوي إلهي سبحانه وتعالى هكون حريص
sidaad yaraanteedii iisoo tarbiyaysay markaasi waxay oran jirtay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wiilkaygiiyow adigana ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay marka hada albiru bilmusaaxaba waxay noo sheegtay caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha waxay tihi laba nin oo madiino joogay hooyooyinkood way ka tilmaanaayeen sida ay baari ugu yihiin ninna waxaa la ohan jiray cuثmaan ibnu cafaan waa khaliifadii saddexaad ee islaamka radia allahu canhu aad buu hooyadiis baari ugu ahaa ninka labaadna waxaa la ohan jiray xaarifata ibnu nucmaan nin ansaariyuu ahaa xaarifata ibnu nucmaan markaa ninka xaarifa la yidhaahdo waxay tiri hooyadiis timaha ayuu u shallayn jiray timaheeda ayuu shallayn jiray wuxuu ka guri jiray qandeelka iyo saxarada iyo waxaasoo dhan buu ka guri jiray wixii saxaro saaran wixii ciidu saaran waxaasuu ka guri jiray madaxuu ayuu u maaragtay u duugi jiray dabadeedna nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan galay habeen jannada markaan galay ayaan waxaan maqlay nin qur'aan akhrinaya markaasaa war ninkan qur'aanka akhrinaya muxuu yahay jannada dhexdeeda markaasaa la yidhi waa xaarifata ibnu nucmaan xaarifata ibnu nucmaan waa bishaaro ninkii ugu bashaareeyey jannada markaasuu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam kadalikum اlbiru kadalikum اlbiru kadalikum اlbiru war hooy baarinimadu saasay wax yeesha war hooy baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa war hooy baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa taas waxaa leedahay baarinimada bilmusaaxaba culimadii haddaynu ugu noqono salafkii ridwaan ullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ahaa calaa mari taariikh haddaynu dib ugu noqono waxaynu arkaynaa waxyaalo cajaa'ib leh albiru bilmusaaxaba nin la yidhahdo maxamed ibnu munkadir oo culimada muxadisiinta ah waaweyn ka mid a ayaa wuxuu u sheegay habeen inuu habeenkii oo dhan u baryey isagoo hooyadiis lugaha u duugaa lugaha ayuu u duugayey u tutuujinayay habeenkii waagu sidaasuu ugu baryey nin walaalkiisina habeenkii salaatuleyl buu tukanayay markaasuu wuxuu yidhi moxamed raximahullah haddii la yidhaahdo buu yidhi caawa ninkan habeenka salaadu tukaday walaalkay iyo hooyaday lugaha aan u tutuujinayay dhaafso habeenkaaga habeenkiisa ajarkiisa ma dhaafsadeen buu yidhi wallahi ma dhaafsadeen habeenkii o dhan salaadda u tukanay ma dhaafsadeen lugaha aan u tuujinaya hooyaday طalq ibn xabiib nin la yidhaahdo isaguna ka mid ahaa dadka saalixiinta ah ayaa hooyadiis waxay tihi طalqow biyo ii ken waa nin culimo ah weyn adigu laakiin hooyada agteeda culimo kama tihid hooyada agteeda mudiir ama manager ama director kama tihid hooyada agteeda hani kama tihid gabar baan u keenaya u shaqaysa oo yani khaadimad ah kuma filna arrinkaas saxna maaha adaa la rabaa inaad u adeegto marka ninka caalimka ah hooyadiis waxay tiri ord biyey keen uu kacay biyihii buu u doonay biyihii buu soo qaaday biyihii isagoo wada ayay seexatay hurda qaad inuu kiciyana waadii habeenkii o dhan buu dul taagnaa raxmat ullaahi calayh ilaa ay iyadu ka soo kacdo waa sida xadiiska laynoogu sheegay ninkii caanaha la dul taagnaa labadiisii waalid ee ilmihiisii ay gaajaysan yihiin ay hoostiisa joogaan ee u diiday caanaha inuu dhadhansiiyo ilmihiisa iyagoo qaylinaya oo aabbow caanaha nasi aabbow caanaha nasi aabbow waa gaajaysanna ay leeyihiin ayuu u diiday caanaha inuu ilmaha u taago baarinimadu taasaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba marka adigu waad yeeli kartaa way bannaan tahay inaad ilmahaaga siiso caanaha hadday hurto sharci ahaan way bannaan tahay laa isma calayk dembi maaha laakiin waxaa laga hadlayaa darajaad iyo tanaafus weeye baarinimadu waa tanaafus camal nawciya waay waa special shaqo speciala waay haddaad doonayso inaad qabato baarinimadu maaha kelimad afka ah marka ninkaasu adeegkii o dhan buu taagnaa biyihii la taagnaa ilaa hooyadiis ay ka soo kacdo markaa biyaheedi u siiyo albiru waxaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba waa darajada u sarraysa
waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. hadday tiraado xoolahaaga oo dhan akoonkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caaw, way xaq bay ugu leedahay. saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akoonkaaga o dhan iisoo xaaqa, iyadaanba ku dhihi lahayn akoonkaaga o dhan iyo mushaharkaaga o dhan ii keen, maba dhahaysaba naxariisteeda ka weyn. laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000 $3,000 $4,000 $100 oo hooyadiisa ugu diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 ugu dira ama $200. hooyadii waa masruufaa, hooyadii waxbaan siiyaa. maxay uga baahan tahay intaa ka badan? duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? su-aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale. radeerow adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? ama ha siiso ama yay siin, adigu ha fiirinin waxa iyada aasisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. dad baa daarahooda ka waaweyn u dhiso oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. idan bilinfaaq maa inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. hal jazaau lixsaani ila lixsaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. cabdullaahi ibni cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka tawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. wuxuu yidhi cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay yaman, dushaanna sidaa ugu sidi, xaramkaan keen, haddana waad u jeedaa dusheeday saarantaha, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baa tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mid a ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku dirdaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. marka waa kaafiya, kala deeri isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. waxaa ka mid ah biriga inaad u horumarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. waa inaad raadisaa, maaha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maaha inaad sugto intay kaa dalbanayso, maaha. waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato, waxyaabaha ay jeceshahay inay cunto ama cabto ama xirato. waa inaad ogaataa, dabeedna aad u orada oo u tartantaa, intaanay ku weydiisan aad u keenta. tiraada hooyo kan adaan kuu keena, hooyo kanna adaan kuu keena. waa waxyaalaha aad og tahay inay jeceshahay, hawadeeda inaad u tartanto, hawadeeda inaad uga horumarto baarinimada noocyada ka mida oo ugu wanaagsan, oo aad ugu dhowaan karto raalinimadeeda, qalbigeeda aad ku hanan karto. waxa weeye inaad ogaato maxay jeceshahay,
maxay waxyaabaha ay ka heshaa maxay yihiin haddaanay macsi ilaahay ahayn ama sharciga ilaahay mamnuuc ku ahayn inaad horay ka samayso oo intaanay ku weydiisan aad uga hormacdo waxaa ka mid a baarinimada aad ku heli karto jannadeeda iyo ducadeeda in laga hormariyo ilmaha iyo xaaska arrinkan musiibo weyn baa ka taagan arrinkan musiibo weyn ayaa ka taagan hooyooyinkii waa la ilaaw ilmihii iyo carruurta maanta oo dhan la daba socdaa ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco maayo iyaguba xaq bay kugu leeyihin iyaguba xaq bay kugu leeyihin laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities xagga baarinimada xagga raaligelinta hadday cunto noqoto hadday wax siin noqoto inta kuwan aadan siin iyada inaad ku hormarayso wey haddii wax la cabaayo cabitaanka iyadaa ku hormaraysa haddii wax la cunaayo iyadaa ku hormaraysa haddii cid la salaamayo madaxa laga dhunkanaayo iyadaa ku hormaraysa haddii cid la ziyaaranaayo iyadaa lagu hormarayaa safar baad ka timi waad ziyaaranaysaa gurigaaga intaadan marin iyadaa ka horaysa inaad iyada ziyaarato marka ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga inaad barto wey sida hooyada baari loogu noqdo adiguna qudwo aad ugu noqoto waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu ilaahay iyaga baari ikhwaani akhawaati waxyaalaha aan maqlayno gabdho hooyadood hadalka ku celinay wiilal hooyadood hadalka ku celinay dad hooyadood nooshahay oo aan fursada ka faa'iidaysanayn wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qomameynaya hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin agoon baad noqonaysaa nacam agoon baad noqonaysaa waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go-aysa dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin maandhow ama maani kaali meeshaan igey kaali gaariga igu qaado halkaa igey ayay ka dalbanaysaa mashquul baana saaxiibadiis ama saaxiibadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa ma dhahayo mashquul baan ahay arrinkaas waa ayaan daro waa tawfiiq daro tawfiiq la'aan weeye yaa ikhwaani kiinii haysta fursad buu haystaa suu nebigu calayh salaatu wasalaam uu yihi ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu ha dulloobo oo garka ciidda hala galo afka ciidda hala galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin see buu janno ku geli waayaa isagoo sababteedii haysta oo jannadiiba ay u joogto guriga u joogto qof jannadii guriga u joogto oo fathama aljanna yari lugaheeda hoosteeda jannadii taallaa oo aan jannada agtada fadhiisanayn bal ka waran oo aan jannadii soo fiirinayn bal ka waran oo aan jannadii soo booqanayn bal ka waran qaar ayaa waxaa inagu jira walaalayaal hooyooyinkood u jiraan laga yaabee magaalada darafkeeda ama dhinaceeda kale ama geeskeeda kale
laakiin asbuuc laba asbuuc laga yaaba inaanu arag hoy ayaan darrada ka weyne maxay tahay nasiib darrada ka weyn arrinkaas qof janna agtiisa taalo oo raadinin qaarna bilo iyo sanado ayaanay arki hayn maxuu masuugayaa muxuu ku bakaylayaa tigid $2,000 waa $2,000 hadduu u bato cirkaa tigidkaas ayuu wuxuu leeyahay migama go'i karo bal hadda ka waran cumrada ama xajka inaad ku soo bixiso tigidkaas amaad ku soo cumraysato 3 biloodba mar ama 4 biloodba mar ama sanadkiiba mar waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ku soo cumraystaan laakiin hooyadiis aanu ku soo arag ayuhuma ayaa ajar badan nin ayaa wuxuu ku yidhi nin culimadii ka mid ah xaajiyow ama sheekhow xajkii ayaan tegey wiil oo nafaqo intaasaan ku soo bixiyey wuxuu ku yidhi waa camal wanaagsan oo fiican laakiin saacad aan la joogo hooyaday ayaa xajka aad sheegayso aan ka jecla saacad iyada aan la joogo lugaheeda ayaa xajka aad sheegayso iiga ajar badan nacam xisu dhow maaha hadduu yahay xajkii tatawuca ahaa waxa weeye xajka waa camal wanaagsan oo aada u sarreeya hooyaduna waa albaab aada u sarreeya oo albaabada jannada ah oo aan ka liidan inuu ka sarreeyo mooyaan marka ziyaarada iyo raalinimadeeda iyo ka warhaynteeda waa nooc baarinimada ka mid a qofka aan asbuuc arkahayn ama 2 asbuuc arkahayn ama bil aan arkahayn oo weliba ay u dhowdahay ama tuulo ku dhow ay joogto oo 50 kilomitir ama 100 kilomitir ama 200 kilomitir u jirta oo jimco walba cala alaqal markay u yaraato ama asbuuc walba sabtiga iyo axadda aan u tegihayn waxa weeye waa ayaan daran yahay qofkaas waxaa ka mid ah walaalayaal baarinimada noocdeeda aadka u fara badan oo aynu ka soo sheekeynay waxa weeye dadka iyada la qaraabada ah la xiriirka ah asxaabteeda ah in la xiriiriyo in maxaa yeelay iyadaa sabab u noqotay hadday habaryar tahay hadday habaryaro kale yihiin hadday kuwa sii fogfog yihiin kulli waxay kugula abtiyaal yihiin waxay kugula soo xiriiraan hooyada qaraabadaas waxay ku noqotay hooyada darteed marka inaad iyagana xiriiriso wax siiso waxaad ka dhaanto la hadasho waxaad la qabato asxaabteeda hadday dhimatay oo aynan joogin asxaabteeda in la xiriiriyo ayuu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam adigoo iyada uu baari falaynayo oo kaleeto waayo nin baa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyaday waalidkay hadduu dhintay wax baarinimo ah ma u samayn karaa hadday dhinteen haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu baari fali kartaa inaad u ducayso kow ducada inaad wax u nafaqayso oo waqaf u samayso ama masaajid wax ugu darto ama ceel u qodo ama maaragtay meel waqafa wax ugu darto wax u sadaqayso iyaduna waxa weeye waa baarinimadii bay ka mid tahay inaad xiriiriso qaraabadeedii inaad xiriiriso asxaabteedii dadkii ay la sheekaysan jirtay haweentay saaxiibada la ahayd kuwaas inaad xiriiriso baarinimadeeda bay ka mid tahay waxaan ku soo khatimayaa cabdullaahi ibni cumar radia allahu canhu ayaa jid buu socday makuu u socday safar buu ahaa marka wuxuu lahaa 2 dameer mid weyn oo uu ku socdo ama awr uu fuulo oo markuu ka daalo awrta dameer yar oo yacni socod fiican oo jagjagla ah ayuu fuuli jiray oo ku nasan jiray cimaamad weynna waa u xirnayd oo qoraxda dhulka jaziira carabiya waad ogtihiin saxaro waa kula shahay cimaamad weynna wuu xirnaa oo qurux badan nin baa ka hor yimi marka isagoo socdo asxaabtiisi la socoto reer baadiyaha ninkii reer baadiyaha oo ka hor yimi ayay iswaraysteen waa isa salaameen markay isa salaameen oo uu gartay ayuu cimaamadii u furay wax kale markaa ma haysto safar buu ku jiraa
cimaamadii buu u bixiyey wuxuu yidhi cimaamadan qoraxda ka gasho dameerkaana fuul buu yidhi oo raac oo ka dhigo gaadiid markuu tegey waa asxaabtiisi waxay yidhahdeen waa ninka reer baadiyaha wax yar baa iskaga filnaaye maxaad cimaamadaadii iyo dameerkii aad maaragtay raaci jirtay u siisatay markaasuu wuxuu yidhi ninkan aabbihiis ayaa wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay cumar ibn khadaab radia allahu canhu aabbihiis ayaa aabbahay la fariisan jiray oo gogoshiisa fariisan jiro saaxiib la ahaa saas darteed waxaa ka mida baarinimada qofku inuu xiriiriyo dadkii waalidkiis u ahaa saaxiibka la ahaa walaalayaal baarinimada halkaas bay ka dooni jireen dadkii saalixiinta ahaa innagana jannadii inagoo agteenna taalla ayaynaan raadsanayn waxaan leeyahay qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay hooyo gaar ahaan ama laba waalidba haddaba qabsado inta aan wakhtigu ka dhammaan haddii kale maalin buu ka qowmayn doonaa agoonnimada lagama weynaado anigu hooyaday waxaan waayey anigu 40 sano jira welina waa dareemayaa agoonnimadeed marka lagama weynaado hooyo weyitaankeeda dadka fursada haysta waxaan leenahay ku dadaalaan أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم إلى كل خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزا الله شيخنا الشيخ محمد الدريس خير الجزاء وبارك عليه. محاضرة إن شاء الله تعالى 6 سؤالات أيان كدب غيرنا سؤالها كيمي محاضرة آب بوتر بدناين تانو حلقة قدر يمكراين إن والدين تينو في عنين لكن هدي محاضرة أدي بقول نقطة واحد هلي كرتان سؤالها وضل سهر بعدين لكن جوابته واحد كهلي كرتان اسلام محاضرة إن شاء الله تعالى مركا محاضرة عفوا سؤال كواد وأنا سلام مهمة إلى هاي وحليه سائل كشيخ هدانو نهار دلنيارة دول كم كنول والدين تودلت شوغا nolosha ama systemka dhulka galbeedka ka jira waa system aan ku fiicanayn waalidiinta taasuna saameyn weyn ayay nagu haysaa haddaba maxaa nagu caawin karaa inaanu baari u noqono waalidiinta iyo anagoo halkan la joogna ama ku nool alxamdulilah waa inaad ogaataan oo barataan diintiina meesha ay ka joogto baarinimada waalidka loo baari falo iyo khatarta ay kaga sugan tahay in caaq lagu noqdo ama la caasiyo waalidiinta oo amar lagu diido haddii aad taa barato waxaad ogaanaysaa markaa qaabkaad adigu raallinimada u heli lahayd marka waxaan idinkula talinayaa inaydinaan eegin waxyaalaha sistamyada dhulkan ka jira ee daalimka ah ee waalidiinta aan yacni dulmiga ku ah inaan la eegin ee la eego kitaabka iyo sunnada oo aad akhrisaan salafkii dadkii muslimiinta ahee wanaagsanaa islaamka meesha ay ka joogaan labada waalid gaar ahaan hooyada taasaa waxay idinku kaalmaynaysaa haddaad waxba ka akhrisaan waxna ka dhegaysataan inaad waalidkiin ka faa'iidaysataan inaad baari u noqotaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baana waafajiyo baarinimada waalidkeen laba su-aalood aan runtii isku xidhi doono saa'ilku wuxuu leeyahay 20 sano anigaan hooyaday arag laakiin xidhiidhiya waxna tara maalin walbana ay leedahay hooye inaan ku arkaan jecelahay ayay geeriyootay maxaan markaa arrinkaas ka samayn karaa dembi sameygu yahay aragtidaasaan ka gaabiyey walaalkanina wuxuu leeyahay waalidkay oo dhintay aan isleeyahay ma aada u baari fali jirin maxaan u qaban karaa ma maxaan yeeli karaa alxamdulilah horta ninkaas 20 sano hooyadiisaan arag ay dhimatay iyadoo doonaysay inay aragto waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadaada khayr kugu bedelaan musiibadaada ilaahay khayr kugu bedelo waa musiibo laa shaka waxaan leenahay waxaad badisaa camalka saalixa ah waxaad badisaa toobadkeenka waxaad badisaa inaad wax u waqfiso hadda camal aada gaarsiiso istiqfaar u samayso u ducayso salaad walba haddaad wax u waqfin karto wax u sadaqayn karto u sadaqayso ka xajido ka cumraysato waxyaalaha aad ku xiriirin karto dadkii iyada qaraabadeeda ahaa aad xiriiriso ay jeclayd asxaabteedii ay jeclayd aad iyagana xiriiriso hadda taasaad
إن شاء الله تعالى لغياب إنه وحيون كو كفتو إلهنا سبحانه وتعالى دم داف ويديستو سان مره هore sheegayba waxa weeye qofku uu ka qowmameynaya hadii uu yan ka faa'iideysan fursado inta ay la joogto fursado nabigeenuna nasaxbu aha calayhi salaatu wassalaam markuu ina yiri oo uu ninka weydiinay alaka ummun war hooyo ma leedahay ha ilzam rijlaha war hooyo iyo aabba ma leedahay ha fa fiihima fajahid marka waa kuwaas tusaalayaalkii iyo nasaaixdii nabiga calayhi salaatu wasallam marka mar dambe ayaynu markaynu nagu xiriir fandhaal kala dhacaan ayaynu badanaaba xusuusanaa haddana waxaan leenahay waddadaasa kuu furan su-aasha kale oo ninku weydiiyey waalidka dhintay maxaa sidee loogu baarifali karaa waa sheegnay iyadana sidaasoo kale adigana kula gulboon inaad dembi dhaaf ilaahay u weydiiso u ducayso habeen iyo maalin subax iyo galab markaad tukato ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso waxaad u sadaqayso waqfi u samayso meelaha masaajidada iyo khayraadka iyo acmaasha iyo sadaqaadka iyo wax ugu darto iyadoo u niyooto ayaa laga baahan yahay dadka ehelkeeda ah xiriiriso qaraabadeedii saa ku xiriiriso saxaabteedii xiriiriso ayaad ugu baarifalaysaa wallahu aclam su-aasha ugu dambaysa dabcan gabadho ayaa soo qortay waxay leedahay hooyaday ayaan wada degannahay laakiin ugu dambeyntii hooyaday waan ka haajiray waa sida hadalka u qortay hooyaday waan ka haajiray markay wada noolaan weyday aan wada noolaan kari weynay waxaana door biday in aan ka tago waxaana arkay haddaan sii wada joogno in dhibaatadu ka sii darayso markaa sheekh arrinkaas ma ku saxsanahay maxaadse igu naseexaynaysa alxamdu lilah kuma saxsanid waad ku qaldan tahay hooyada haddaadan la noolaan karina maxaanu kuu samaynaa hooyo kale miyaan kuu raadinaa xaggeesan kaaga keeni karnaa hooyo kale laguma heli karo cid ku heli kartaana ma jirto haddaad adduunka meel kale aadana hooyo kale soo heli maysid hooyada haddii aad u adkaysan weyday hadalkeeda ama inay kugu qayliso ama inay waxyaalo qaarkood ku tiraahdana waxa weeye waad ku gardaran tahay waa inaad ku aamustaa waa inaad ku sabirtaa waa inaad ugu sabirtaa oo ugu adeegtaa sidaas waddo kaleeta ma haysatid option kalena ma lihid ma haysatid dariiqo kale ma haysatid maxaa yeelay dariiqada kale waa sida hadda aad sheegayso inaad ka cararto ka haajirto haddaad ka haajirtana adiga haddee jannadaadii iska dayacay wallahu aclam allahu khayr sheekh dad fara badan oo runtii dhibaataysan ayaa waxay codsanayaan in loo duceeyo walaalaha waxaan u sheegaynaa runtii baahida dadku ay qabanaad bay tiro badan tahay lamana wada sheegi karo in ka mida ayaan isku raacna inaan xusno waxaa ka mida walaal yidhi hooyada iyo aado xanuunsan walaashayba xanuunsan ilmo ayaa layga qaatay oo waddankan nin jooga qof yidhi inaan dadaanan jecelahay laakiin macaasidaa mar walba shaydaanka ayaa igu rido iga xoog badiya qof ka soo cabday maba seexdo hurdadii baa iga guurtay in allah cilmiga ii furo adigu dhibaatooyin caynkaas walaalaha sheeganaya sheekh inaad duco uga soo gabagabayso insha allahu tacaala walaalaha qaarkoodna waxay leeyihin cajiladan waxay ku macaanaan lahayd in xagga dambe qur-aan ka hadlaya xuquuqda waalidka ama waalidka taabanaysana lagu afjaro alxamdu lilah walaalaha ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiban waxaan leenahay ilaahay ha baryaan ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka baryada wahsidama u yangelin waqaala rabukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin ka ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baridaan walaalaya oo toos ilaahay u baridaan oo u tadarucdaan oo ilaahay isu bihinbihisaan ayaa laynooga baahan yahay ilaahayna haddaad u qayshato oo alle subxaanahu wa tacaala aada wakhtiyada faadilkaa ka faa'iidaysato ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibaya annaguna waa ku daraynaa waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban dhibka allah ka qaado kuwa caruurta laga qaaday carruurtoodii ilaahay subxaanahu wa tacaala allah u soo celiyo kuwa cilmiga maaragtay ku adeegyahay cilmiga allah u furaan leenahay qur'aanka iyo sunnadaba allah u furo qalbigoodana iimaanka allah ku dejiyo dhammaanteenna ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamka qalbigeenna allah ku sugo towbadana allahna waafajiyo ilaahayna subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan iyo siraadkiisa mustaqiimka allah nagu sugo bidcada iyo sharti iyo gaalnimadana allah naga badbaadiyo ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo khayrka iyo xasimaadka allahna waafajiyo
sharta iyo balaayada iyo shaydaankana allah naga hayo جزاكم الله خيرا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقتنا وقت ضمان هم لنا إن شاء الله مركلا قرآن فيه